qofkan wuxuu leeyahay markaan kaadiyo ayay shahwo yar iga timaada bilaa dareen ee ma ka qabaysanaya. Su-aasha jawaabteedu waa nacam. Ha qabayska janaabada laba sababoodba way ku waajibaan: inay biyaha shahwadu yimaadaan, ama qofku ha dareensanaado ama ayaanu dareensanaan, ama ha hurdo ama ha soo jeedo. Qofka hurdaayey ma dareensano, mukallafna ma ah, waajibna ma wasaar rabo. Isagoo hurda ayuu junubi karaa ama biyo shahwadu ka iman karaa. Inay ka yimaadeen oo uu riyooday wuu xasuusan karaya, inuu daallanaa amaasan xasuusnayn waa dhici karta, caafimaad daraa keeni karta, munaasabaad gaaray iman karaan, midaan laba celin karinna way noqon kartaa, oo salasulmaniyi waa ku dhici karaa qofka. Aan la xajin karin ba sida kaadi iyo waxyaaba kaleba ay ugu dhici kartaa, aan la xajin karin. In biyuhu yimaadaan say dooniba ha ku yimaadaane way ku waajibtaa. In galmo timaadana way ku waajibtaa. Haddii ay galmo iyo xiriir gogoleed yimaado oo dhex mara rag iyo dumar, qabaysku waa waajibaya, ama biyaha yimaadaan ama yaana iman. Hadday biyihii shahwadu dariiqoodii caadigaa ka yimaadaanna, qabaysku waa waajibaya, ama ha jiifo ama ha soo jeedo ama ha dareemo ama yaanu dareemin. Masalada wax kala qaada ma laha. Waxa laga hadlan waa haddii ay ku ka timaado halkii caadiga ahayd, meel aan ahayn oo dhabarka wax noqda, iyo ay biyo ka yimaadaan weye maahane marday meesheedii caadiga ka timaada keliya. Laakiin sahilka waxaan dhihi lahaa, markii kaadida waxyaaba aan shahwo ahayn oo yimaadaa jira oo wadiyi la yiraahdo biyo yaroo aan aad u cadayna, iska hubsada uun biyahani inay shahwadii yihiin. Hadday shahwadii yihiinna way sida ka jaba qabiisku waa ku waajib. Wabillaahi tawfiiq.